dalkeena sawti lalaha waxa weeye waa dimuqraadi oo qofku wuxuu doono odhan karaa, qofku wuxuu doono ku socon karaa, qof isu doono doo hadli karaa, meel lalahayna weli. Dowladdii ma isbedeshay, dalka ma isbedele, waxay caruurtan yarna laiska xidhayo qaladka lagu xidhayo ama kelimad yar soo quraanta lagu xidhayo. Dowladda dhaafta waxaad dowladdu waa dhaafta, dowladdu wax dhag yaa u dhigin, dowladduna wax dhag u dhigta maaha. Dowladdan Facebook ku dhici jirta, dowladdu Facebook ka dhex baxdo, dowladdii Soomaaliland waxay noqotay dowladdii, waxay noqotay nabad iyo nolol ofray noqotay ba nabad iyo nolol baa lagu xamanayay. Dowladdu Facebook ay ku jirtaa, Facebook ay ka dhex shaqaysataa, Facebook ay ka dhex kalumaysataa. Dowladdii Muuse Bihi Cabdi waxay noqotay dowlad ku dhex jirtaa, Facebook ku dhex jirta. Kolley Muuse Bihi waxaan samayn maayo madaxweynahayeyu, sharaftana waxaan samayn maaye, dadkan waxaan samaynaya waa dad gooniya wey, dad gooniya. Ala soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad badan salaam iyo dhammaantiin meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Reer Soomaaliland waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya, soo dhawaada. Baaqan wuxuu ku socdaa oo si toosa ugu socdaa dowladda uu garwadeen ka yimid madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Madaxweyne Muuse, waxaan kaa casoonayna haddaan nahay dhalinyarta gurba joogta reer Soomaaliland, dowladdaadu waxay waddaa waa khalad weeye, khalad cad bay dowladdaadu waddaa, aan geed looga soo istaagin. Iminka ina yar baa lagu xidhay maanta magaalada Hargeysa baa la yidhi, oo la yidhaaho adhonow ma garanayo Faisal baa la yidhaahaa, waa nin muwaadina, waa nin reer Soomaalilana, qurbo uu ka yimi, dalkii buu tegey, marya ciidan buu xidhay, waa la xidha. Sax, alla xidho, alla xidho. Inuu maryaha ciidanka xidho waa khalad, waana khalad, waana taageersanahay in qofka maryaha ciidanka qaranka Soomaaliland xidha aan ka tirsanayn in la xidho. Okay, haddaba dhalinyaro badan baa jirta, keligii maaha, dhalinyaro badan baa jirta oo xidhay dharka ciidanka qaranka xidhay, isagu ma tuko balacad ba, ma tuko balacad ba ilmaa dheerayaal. Kolley Muuse Bihi anigu waxaan ma ogaan umalaynaya, Muuse Bihi Cabdi waxaan ma oga baan umalaynaya, wallaah marka caqligeyga dakaashaday, nin dhalinyaraa baan ahay, madaxweynuhu ma ogaan isla waxaan. Laakiin dad baa waxaan ka dambeeya edabdarada intan la ka dambeysa, oo dadkii oo dhan isku soo jeedinaya, oo xitaa marka qof la xidho dhalinyartii kale dalka odhan lahayd waa khalad, waa khalad dhacay, dowladdu kuma taageersiinin. Waxaan odhan lahayn qabiilnimada ku taageeraya nimayow, dowladda anagu waanu jecelnay, afka dowladdan anagu ku hadlaa, Ilyaas Eges Burca la yidhaahaa. Laakiin dowladdu markay khaldan tahay dad runtaan sheegina, Ilaahay bayna dilaya runta inaanu sheegno weeye. Okay, dowladdii Muuse Bihi Cabdi waxay noqotay dowlad ku jirta Facebook ka dhex kolomaysata, Facebook oo commentiga la bixiyaba qoraal laga daba jawaabayo, CID-duba waxay ku jirtaaba Facebookga, Facebookga ku dhex jirtaaba qof inanka yara wax soo qoraba waa lala hadayaa, waa la xidhayaa. Kelmadda local ma wax la isku xidhaa, Ilaahay baydin ku dheeriyey local maxay, ma wax la isku xidhaa, warwaxaas ma wax la isku xidhaa, ma wax dad lagu xidhaa horta waxaas, Ilaahay baan ku aqligiina bal ka shaqaysiiyo local, ma wax qof lagu xidhaa. Dadu Muuse ma local baa taa, maad madaxweyne qaran hayn, madaxweyne qaran baa tahay, dad baa ku doortay, adigu ku dhaadu local iska dhigid, adigaagiba local iska dhigiya madaxweyne, qofkii local, local maxay tahay, maxaad kaga dhigtaa dad local. Siilaaya madaxweynu ahaa, dalkan uu soo xukuma, aamina waris oo gabadhiisa ba cali waris cali guray kulaha waa la wasaa, haye cali guray baa oo siyaasi weyne ayaa kulaa gabadhiisa waa loo daamaraa, oo inaadeertiiye muu xidhin, muu maagin, waxba kuma odhan. Siilaaya waddanka kama taliyo ayaad lahaydeen, kama taliya siilaaya dalka, wuu dowla taliya balka warrama, waxaasuu dulqaadinaya dee siilaaya, waxaasuu dow dulqaadinaya siilaayn local, ina yaro local soo qoray, ina yaro local soo qoray in la ku xidho daan ugu khalda, ma waxaan ka dakhalad boorka wallaah. Kelmadda local waxay tahay dee, laakiin dreesku xidhay, eeg dreesku xidhay, dreeska ciidanka qaranka ee dal kasta u yaala shuruucaha caalamka uu ku qaldayn inuu dreeska xidho isagoo aan askari ahayn waa khalad, taawa lagu ganaaci karaa, waa lagu xidhi karaa. Marka caqligeena aan kaashano si fiican dowlad hadalno, haddaba ma keligii baa xidhay. Soo dhawaada, ma keligii baa xidhay, mise dhalinyaro fara badan baa xidhatay oo lamida oo ilmaadeeradiiya ayaa xidhay
oo sawiro ku soo galay oo dee wakaasi dimowadinimadooda damuujiyey keligii maaha qaar baa la xidhay hargeysay joogaa cidmo xidhayso dowladdu way arkaysaa way loo xidhayaa markasta ninkan yare la leeyahay way only garaajis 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 loo xidhay warta dowladeenu muse bixi garaajis yadaad isku soo jeedinaysadii wallaahi billaahi tallaahi anigu waxaan islahaa garaajis waa khaldan yahay oo dee dalkay dhibaato ku wadaan laakiin anigtay markaan arko inamadiiyo raay la sinaay ilmaadeeraday oo la yeerinayo cabdimaalig baa la yeerinaya mid baa imika dib loo celiyey mid baa imika kaloo la xidhaya dowladda yadaad isku soo jeedinaysada markaa dee garaajisdii dowladdu garaajis ka dhamaato nu waxa noo qabato dowladdu garaajis asoo dhaafto oo annaga waxa noo qabato caburinta garaajis dowladda iska diiso dowladdu garaajis asoo dhaafto oo waxaa qabato ayaana maxaadi ku caayaysa eegbo taas eeminka ayaan shatab sharab sharab bal maxaadi ku caayaysa ayaana dowladdii miyaan caayay muuse biixi miyaan caayay miyaan eflagaadeeyey miyaan maagay maxaadi ku caayaysa maa hadlin baad de ku caayaysa oo waxaad aaminsantihin haddaad tihin dhalinyartii somalilan wixii khalada ee jira ma sheegin aad leedihin maxaad leeday aamus aamus aad ku leedahay bal ii sheeg bal waxaad ku aaminsiinaysid bal ii soo qor madaxweynahaygii ma caayine madaxweynahaygii ban caayay man caayin dee khaladka aan laga daayo madaxweyne dhalinyartii baanu somalilan ee khaladka laga daayo dadka sida goonida loo bartilmaameysanayo ee la xidhayo dhalinyartii weeye mustaqbalka dalka u lahayd weeye kelmadda lokal waxaa la isku xidho maaha hadday tahay lokal waxaa la isku xidho siilaanyo gabadhiisa caali guray baa caayayey hadh iyo habeen kulaa siilaanyo dalka kama talayo aminawarisna waa loo tabamaraabaad lahayde hadh iyo habeen cid idinku xidhaysay ma jirto siilaanyo lokal cid ku xidhay ma jirto madaxweyne muuse biixiyow lokal matid madaxweyne qaran baatay annagaa ku dooranay annagaa ku jecel de madaxweyne garaajis de kasoo dhamow madaxweyne madaxweyne garaajis kasoo dhamow garaajis marka kasoo dhamaatay madaxweyne de innagu dawada kulmaynaad de dad caadiya de noqonaynaad cabdimaalig baalka murcalle ku yeerinayaa inankan yarbaa iska tagu hargeysu sawir kusoo galo waa la xidhay mid kale adee la dhibooda de dib loo celiyey oo garoonkiisii laga celiyo meeshuu magaaladiisa toodda hargeysata mas macquul de marka xaggaa lagu socdaa marka xaggaa lagu socdaa xagga meesha lagu socdaa waa nooma muuse biixiyo dowladdaada anu waan taageersanay muwaadin baana dalkayga waan jecelay laakiin marka maalin kastaan arko ilmaadeeraday ila dhimida ila dhigmay oo qabiil keliyataa oo dhalinyartii ila midkaay dalka hami ka lahaa tetal ka lahaa rabay baritolada inay madaxweyne noqdaan lokal baatay maxay lokal eeg lokal lokal lagu xiday maxay tahay lokal muusaduma lokal baatay madaxweyne maayade lokal meti madaxweyne qaran baa waa lagu doortay kolley adigu waxaan samayn maysa dadkeena gumeedada ee waxaan samaynaya ee u fiirsanaya inamada yare kheyrka doo fiirsanaya ee baadilaya madaxweyne ka qabo madaxweyne baaqaasan kusoo dirana madaxweyne ka qabo maxamed oo dowladda waan taageersanay maxamed ilka casow afgii dowladdan ku hadlaya laakiin dowladdu maalintay khaldantahay wayna khaladka daloo sheego waxaan idinku baaqaya dhalinyarta isku qabiilka yiin muuse biixi cabdiyo joojiya khaladka war dowladdu maalintay khaldanta ilaahay ban idinku dheeriyey war dowladdu waa khaldanta walaalaya la dhaha oo walaalaya khaladka dowladdu walaala ku raacina nu dhalinyaraynu ilmaadeer been waxaynuba nahay waxba ma kala lihiin dowladdu maalintay khaldantahay dowladdu way khaldantahay dhaha uni warkiina cadeeya unu halkaa istaaga unu qabiil waxa ma taro ilmaadeer rayaal iminka ninka yara la xidhay maanta la xidhay wallaahi ma aqaan oo billaahi ma aqaan oo tollaahi ma aqaano wallaahi ma aqaan laakiin sawiradii baa de wixii baa dhan baa arkay oo loo soo wada diray oo la leeyahy kana argeysu joogaa de lama xidhin cidna may xidhin muuse biixi bad isku qabiil yihiin kana waa nin garaajisa waa la xidhay oo anigu de waxaan diidanayba dowladda iyo garaajis dan iska hor yimaadaanba anigu waxaan diidanahay dowladda iyo garaajis inay iska hor yimaadaan oo dowladda garaajis bal ka dhamaataba deysaba war waxay doonaan daa sameeyaan madaxweyne wax allaale waxay doonaan daa sameeyaan waa muwaadiniin dalkay leeyihiin dalkay usoo dhinteen madaxweyne ka dhamow ilaahay baan kugu dhaariyey oo kor u bax madaxweyne kor u bax oo burcaa madaxweyne kaalay oo dhalinyartan reer hargeysow galbeedka hargeysow a ku soo raacina madaxweyneha khaladkad a ku soo raacina ilan caqli bay raggan u leeyihiin ilmaadeerbaatihiin waad isleegtihiin marka inaadeerkii la xidho inaadeerkii marka la xidho eeg aad tiraadi inaadeerka waa lagu saacsan yahay in la xidho in la xidho in la xidho in la xidho inaadeerkana aan la xidhin marka hadda ninkii dalka waad kaa xigabaad leeda dalku mucaaridi wuu baahan yahay dalku mucaaridi tama u baahan yahay dalku mucaarid ma u baahan yahay
dalku xirmay dalka ma dadka meel meel cambuurinaya maxaa la ku xiray deerto maxaa la ku xiray laba waxyaabood baa lagu xiray xadhigii siinka waa laba waxyaabood waa maryaha ciidanka u xidhay soomaali idinku hadalku xaq u idinka maraya maqalbadeena wasan hada maryaha u xidhay waa maryaha ciidanka qaranka ugu qaldan yahay inuu xidho eeg ugu deeg ugu qaldan yahay laakiin kaligii mu xiran waa la xidhay dad baa la xidhay Soomaaliland jooga la xidhay de maryaha ciidanka de la xidhay de in la wada kaciyo Soomaa wixii bad de la wada xidho maxaa kaligii loo qabanayaa maxaa kaligii de loo xidhayaa wasidda aadan u hadlayno qalbi saliim u hadlayno qabiil ka dheer yahay niman iyo dhalinyaro iyo qabiilada ala joojiyo markay dalkeena ay noqoto runta markay isku sheegayno qabiilka inaan joojino weeyi haday noqoto in deen lagu xiray ninka kelmadda loo kab war dawladdu siilanayada wax kasta ay mad oranaysan saacad muso wax kasta wad oranaysiin wax kasta wad oranaysiin aamina waris oo gabadh habar awla oo siilanaya gabadhiisi ah ayaad oranaysan walaa doomaraysiin wallahi wabillahi wa tallahi hadi yahay bin tv da ala soo fadhiisi oo waa kaza in aad sameeyneysiin cid idin xidhaysay ma jirto cid jeel idin u gurtay ma jirto cid idin baadishay ma jirto dadka baadilaada laga day wada soo qabanaya dhammaantiin wada soo qabanaya dhammaantiin wada soo qabanayaa nimayow dhalinyaroy dhalinyaroy wixii qaldan anuu shalay talo waxaan ninka jeelan ooga dawdooday aniga qofka aniga arkad in khalad iyo arko waran uu ni Soomaaliland ranahay dalkayga waan jecelahay ninka kaliya tii Soomaaliland jecel baan anigu isku haystaa wallahi anuu waxa isku haystaa kaliya inaan Soomaaliland jecelay intina kala deedan jeceleen baan deedan isku haystaa shalay talo jeelan ooga lahayd ninkii u dooday waa aniga ninkii live ku soo noqonayo waa aniga jeelan ooga ninkii jeelka ka soo hadlay waa aniga jeelan ooga ninkii banaaga oo saaray waa aniga eeg dhalinyaroy iminka maantana inaan ninkan taageero aan jeelka aan ka hoos saaraan rabaa idinkuna aad la taageertiin inaan shalay waad la taageeraysiin de jeelan ooga Cabdilqaadir jeelan ooga shalay waad la taageeraysiin eeg soomaa soomaa weliba isagoo khaldan oo fiidiyo duubay oo baraha ka duubay fiidiyo meelaha maxkamadaha Soomaaliland fiidiyo ka duubay bay lahayn jeelan ooga free jeelan ooga free markaa ma jeegan bad wadan way naclaabiin ku yaray ma jeegan bad wada ma jeegan tii waad dimarka cadeynaysa dadkii khaladka laga dayay dadka khaladka laga dayay runtu dadka ma disho laakiin runtu dadka way ka naxisa runtu dadka way ka naxisa runtu dadka ma disho dawladdu way khaldan tahay ana joojiso gumaadka iyo xasuuq ay ku hayso dhalinyarada degraajis wallaah Cabdi Malik baa lagu yiriinayaa imiga gurigiisa oo seexan la war wuxuu doonaa qura Cabdi Malik Cabdi Malik muxuu lagu sameeyay Cabdi Malik wuxuu lagu sameeyay Cabdi Malik ma dawladda Soomaaliland buu burburinay ina ka yara la xiray ay muxuu lagu sameeyay walaalaya ma Facebook wuxuu doonaa wada ku soo qornay de Facebook wax allaale waxa doontid ku soo qornay de Facebook wuxuu doonaa ku soo qornay Facebook la day aniga waliba ku hadlaya afki dawladda ku hadlay waa hadiyay been dawladda dawdooda oo dawladda aan mucaaradin baaniga saw hadlaya waa aniga way waliya saga sbro kuma hadlayo aniga fakabi dawladda taageersana iyo musabbixiga hadiyay been lacayay taageersana anigu laakiin wixii kalada waa qalad halo assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullah walaalka iriya si waran walaal aad iyo aad ma fiican soo dhaw alxamdulillah waan dhawaayo walaal waxaad joogtaa waa waxaan joogaa anigu maleeshiya baan joogaa barasho wanaagsan barnaamijyada aad baan ula socdaa aad baan u taageerayaa cidii Soomaaliland iyo qarankeeda iyo calankeedaba difaacaysa Farid run ahaantii aad baan uga xunnahay xarigan horta dhalinyaro badan loo geysanayo dhaleeyahay muusaasan la yiri specially ninka yara dambe iminka anu horta saani iminka wararka saan ku hayo waxaan aaminsanahay in la leeyahay inankan waxa lagu xiray dirayskii ciidamka ayaabuu xidhay sax wasaydalku sheegaya badan laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa in muwaadinku aanu xidhan karin dharka dawladda especially ciidankeena qaranka taana kula qabo caalamka dhanba ka siman anaa kula qabataa taana lama kala garan karo makan baa shiciba makan baa si ciidana waa runtaas taana kula qabo laakiin waxa laakiin laba dhalinyaro waa xidhay midna uu ninkan xidhan yahay
mid kalena uu yahay nin ايوه kale oo reer hargeysa hargeysa joogana iminka aan la xidhin muse bixina isku beeli yihiin sacad muse hargeysa jooga isaguna aan la xidhin horta والله بالله doorashadii dambe aad ayaa loo kala dhintay. Soomaaliland aad yaa waxay loo kala dhiman noqotay horta halkaa qabiil joog barta ayay aad dhaafin noqotay. halkaa dhaafin barta aad dhaafin labadan inan waa laba ninoo deel maadeeran ina waa garxajis ina waa sacad muuse inankii sacad muuse hargeysa u jooga inay garxajisna wuu xidhan yihi dowladdu ma ninka sacad muuse soo weyday kan kale maxay u weyi weyey dowladdu مي تاسي تاوا وحلي سويدية معقولة لكن ما ناي كحمين ما لنتا أديك لغو حرية إن لو أبترسو ما أنت هدان إربوت كيماد الله يحرو وحن مقليا المادة رضي غورون دونا عم بقبيل كي غورون دونا فري نمعو بيكوس مركي ورا إمي جراني لكن مركي الله يحرى باللي أغاني قبيل كيغا واي of دليل course رسومالان أي course course مجورتي غو تاغيريا ها قبيلكا markay أو noqoto قران كلو iminka غدا markay بحيا noqoto iminka ha in anigu waxaan taageeray inta ninka kale dowladu caawa soo qabato caawa soo qabato ana xidho أنا sawiranta والله dhaqan ها soo qabato dhaqan aan wata exactly ها وين دولته سو هلا قبطها دوداني كان وحي انا ما كلا ليه داني دريس سودا يا ميدان كعيدك حدودا ninkii la soo daayay mali waxna labadaba way khaldan يهين labadaba way khaldan يهين لكن الله تصو دادكان الله تصو دولتو inay kan kaliya tagrabin ها اد هلو تاوان تاغير يعني وحي عيدنك هذا دريس معك هو هذا يا حدا ولد انا تاسون بانك هذا يا الله صوت كلمه الله سو اوكي قبطه كلمه اللوكل لكن ميد كلمه كلا اللوكل ايامان ديدي ميد كلا ايام ماشان اوكي تالا انا دان جوز يردن سؤال سؤال بانك ودينيه كلمه هاي اللوكل دات كاين لا كوحو روم 100 تايجر سنت اللوكل وقران وفيسبوك لوكال عايز مي اقول لك هورت هداد مدحوينات هاي دعايات كستا اي عيب كستا اي فضيحات كستا واي كوي مانسا واي نات صح سمر كي يدو القاد كبادسا تاسوا وحتير واي فرهن اوف نمسي ني كورس ابن آدم كساسا نو سنين صح لكن انو ميد بان معك الله اركي يا دكتور معك الله الياسو يا دكتور ميد كلام صوت بان ولا اركي يعني هل كنت سوف تجيبين يا سؤال الله انت عمك اخويا waxaan ku soo gabagabeynay especially dhalinyarada dhinaca kale ka soo horjeeda dowladda horta waxaan qabiilka leedahay jeegaanta iyo waxaan meesha laga saaro qarankan صح iyo calankan dib ha loogu soo noqdo difaaciisi dhammaan cidda xidhata ciidanka dharkiisana ha la soo horkeena maxkamadda cadaalad bil cadaalad taageersan ها تعالى haddii kalena taageersan inan ka yar ha la iska soo لكن daayo دكتور free يا ha دكتور la يلا ilaahdo يا taas wax labada wax ma jiro aad baan idiin اوكي انا salaamay ما ان شاء الله waxaan rajaynayaa guul ان شاء الله قول ولا شكرا هاي أي قولي يا جوبني بو يلا لين تدي ما انت داني روي ميل ده هم مركن سكول ما مركن ميل ده حد سكول ما ده رونتا اين سكول شيء جنو وي سام تايمز رونتا سكول شيء كرانك ما وادات كوه سي وي دات كوه سي وي اخلدان دات كوه سي وي هدي الذين ninkana waa nin askari iyo kale walaaqiisa cadeymihiisa waa in la keeno oo ilaah waa kaas ninkaas waa askari askari buu ahaa si dadka loo qanciyo dadka si loo qanciyo in la keeno wixii waa la rabaa wixii qancin in la keeno oo dhalinyartan kale leeyahay hadduu ninkii leeyahay ma aha subalinga soo qabtay هلو السلام عليكم هلو السلام يا عليكم سواك سلام ها سو دغو ورني اد يا اد بانو عم بارينيا مسبح انه حيران نكا نمان كاس لا دليلا تقول مسبح وس تقني وروح كن قاعد وين تو مد الله يا بني مالك افري داي مان نو مالك سمينا سو قبطا ربط ادو من داندان با تورت نو مالك سمينا سو قبطا ربط نيو دك تعمد ود مالك سو قبطا مالك تلاقي سو غدو وعمر ما شيكتي maxay saanu maxay kaaki niyo meel aan nagu tibad rabta marka maxaa ka qaldan niyo barnaamijkan ka hadlay waa somaliland waa dadkaygii waa dalkaygii baan ku hadlaynaa muuse biix waa maxaa muuse biix ka qaray iska xamaaladii meesha bad fadhida dad baqaar ku xumaaye baqaar ku xumaada fadhida iska xamaalo hawlaaga iska wado inuu suuliyadaada noqdo niyo muqdisho jooga anagaas ku leeyahay muuse biix ba saana maalinka sadaqta noo doobi ku qabtaa wallahi waa maala yaani waxa ma sheego mid alaalada uu sheegay ma jirto haddaad doonin mar labaad baan ku soo celinaya wuxuu sheegaya ma jirto walaal waa faysal bal kaalay faysal kaalay walaal wuxuu ku soo celinaya aniga waxaan moosa ninkeena baadiliyo ku dhigayee bal waxa ii sheego bal waxa ii sheego qodhin yahay inuu ku soo celinayo bal kaalay suuqda bal yar jooga ninkan odayga aban nurta bal inuu wax ii sheegan iyaga yahay waa kaalay waa suudaanka imid uu array ma maanaya wallahi mid ma sheego suudaan waxa ma sheego dhagta madoba kugu qabanaya waa nin ugu wayra xanuun sanaya maasi nooda biniyo waa ka qaldan suudaanka suudaanka waa ka qaldan wallahi naga tibarado kugu dhacday
ومد مالين لها بونيتاي لها سوق بس تما شرتين كان لينا يا مد مالين لها سوق بس ترى ما شرتين بان لينا يا ملا أكو سعودا والنا مدوي فايز يعني نحن كم بديش أنا نحن توان وصا أنا فايز أي نحن توان وصا أنا وصا أنا نحن توان بكا بقى بس نحن توان لا وصا ما لازم خاار رأي سوا دب كوي من ما يسوا والله أنا كم بقى أنا واي تقول دبا قف كمر كوي دبان تسير على قد دان دان الله الله مر كوي دبا قف والله مالين كست بلاه هي عدا بوا سوق بتاع أنا من الناس كده عادنا إني يعني هو سوق بتاع أبل خالي دواش شيء وان يرى ورا يستا وطاقة سوق بقى سوق بقى نجات رضو أوكي محمد سعيد بي كي باترادن ما أسكري بقى مهو حدي مريا هيستا غرق إيه ورچاي الباتي نيجا محمد بي كي كم مشغول أيوه محمد بي كي أسكري جا إيه دنك غرق كاي شنت الدرجولة والله يساك سرية والله بالله تلاقي محمد بي كي بكسر رأيي أسكري جش هاد كتاعين عباد الرديية محمد بي كي بكسر قدم وكسر رأيي محمد بي هو فنان كاجي كوفان قبيلة ديك ديك وقادم أكو سو شيء سن محمد بي كي محمد بي كي وهاو حري إذا كقرن كاو حري إذا كقرن كاو كوري هاس إذا كقرن كاو كوري دلك دادي رجلي محمد بي كي وكياسا قبيلة تقاضى ما حد قرأت محمد بي كي استبر يو استبر كله محمد بي كي محمد بي كي وركلت محمد بي كي قبيلة تبعد ويدون وصي بروها كأنك يسوق سوق قبته بروها كأن سلطان كوا كنا محمد بيك اللي دايور على محمد بيك هو مي بيست فريند هو هالك يبي اللي يا صور حيو ضم في لايف كان مسوق قال يو نيو هو ننفع على كوم دكتور بلو عوشك سلطان ها عوشك ها عوشك ها عوشك أنا معي يا ابن كولا انا هيا معي انا هيا معي الياس هيا معي انا هيا معي انا هيا معي هيا ونعم بالمشي دعته وتصدي حد كان لي سيده قولا يا ابن كولا ري سلطان ما سلطان ده واحد كو يري لبدا نين الا خيرو الا خيرو لبدا سنين وا صفه شرعيه الا خيرو وا لا خيريا شرعيه كوين ما قال لبدا نين لا خيرو وايو لبدا دين وا ميدكا ميد وا عيال قبيله ميدنا وا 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 غرحجس فكرنا وايو وقلما وا وا هبريو نسنيو وا ليو اسمو قال سعد موسوي عفوا سعد موسوي من هو سعد موسوي وا عيال قبيله لبدا ادم حكوا لا جاي جو لو نينو اساقه شري انا دي متقانا قولا كلا قبيله وي دغان انا وا ري قبيله وا كوي متقانا مدحوينو شان او قيمينيه مالنتي هره ها هي marka dhimara wala xiriya markii la baaro dambiga la baaro la soo deenay yaa la bunbuunin yaa la bunbuunin iyo nagu qaba wajiga yar nagu qaba dadiga maasan ma yaa la bunbuunin ku dhayla aan ku fariya ilaahay mar waayo wari aan ka waxaan aragnaa gacan madow iyo dhig madow wala aragnaa wajigaaga dadku soo arkaan sultaan ma baal baatay ilaaso malika sawci saye oo wada taalo ku soo ku dhaafin ni weyn iska dhig samarada dawajiga doon doorkeen ku dhaade sultaan ana warka dadka ugu warkan walba qosalka ugu bishmaa good code qosalka ilaaso waraa ali dhaysan fayr dhaysan wajigaaga dadka warkeen ku dhaade horta waxa ku sheeganaalay ilaas ma waxa karaanay gacanta madaw naga daay wajigaaga keenin ragameed ahayn qofdu maratay ni maslaam baad ما يا ورطة ما نقول شيء كلام تلا يا ورطة ما نقول شيء كلام. تسوين بات هاي سلام تسوين بات أنا كتير رضا. مين ما تقول الله. لا. والله أنا دينه هاي. والله بلا والله. وش جاك أركين؟ والله. وش جاك أركين؟ من السمن كي جينا أركت مارتا وين السمن كي جينا أركت مارتا. واردت كيس أركين دت كلا ما تروني سوق قبل سوق ما أنا كسوق سوق بتاع. وحبيب دي مشي كتير. نعم نعم. نعم نعم تي والله. تام كم بتقول مسا. كاكر وديب. نيكا كر وديب. كا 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 يا كور بدن وديب. يا هذا اللي سوق باي سوق باي سوق باي تقول هذا ده ما شاء الله نمهر بن لايف بعدين سعود كذا جديد شابي يعرف دوم بدي موز هني برنامج شيء أنا تنا على قدر هذا ورار أنا قدر بما هي هو تك عن تدوني ما تجين ده ده كلام ده ما بروح قوي عرف دوم بدي موزي ورار دوم بدي أنا قدر ما سنتك وهم قدر يا توبك بان كارلا لا توبك إنت كابول بيه بالمعين أشر أنا يقول ما قوي غير وح ورتب حيل يقولي يا سلطان wax allaahay wuxuu nagu dhigaran maayo wallaah maalin baan soo qabtay waan ka nahay wajigiisana ayaga waan ka nahay waan ku dhinaa nooci baad rabtaa wuxuu laani group dhani ka hadlay saaxiibo group dhani ka hadlay arma group waa amar raba group dhan ma rabo bii ku arma ma rabo ni ragii iyo naagii Soomaaliyeed oo isla khaatiyan biska taageen moogto wallaah khaatiyan biska taageen ragii iyo dumarkii Soomaaliyeed
ناقتي ما يدوش العرر وتصد تدح إن دسوف فرن بيكلوا ده نبي دار ردم ربا نبي دار لا ما نجي نبي إكل علي نبي دار إكل علي نبي دار إكل علي نعلو لنا إكل علي سان تكسي هو تاوي يا رب هاد سان بوس عرر يا رب صدق إحنا بعد بس بس تسوق الفرن نبي دار ردم ربا نعلو لنا دم دم ربا حق الله قصة ده نيو سماري نمسك دول قارنا واني مسك هاي سنة نين كنا سكوا بدار لعلون وين بقوله يا أنا قبل ده وين برونتي هو تاني قبل برون نعم إنه يدبر برون مار صير سيران بيانا ده موت صير هاي عند إملو إملو ده كنت تخصص طيب واحد ده دمك برون ده أنا دبر برون نعم إيه كده يجي صير هاي قلت ده كنت تخصص طيب صدام ده وين وين هاي وين ده وين قرحان سمر تام كي قرحان بيلا نوت ما زين ده وين ما دام ما خوري حاجة ده بلينه ده هاي سا ما زين وين قلت بدام دام دام ما يدام وين قرحان يعني بلا ده سمر تام أنت سوا كفتن فرح يلا ده سمر ده يو سلام سا سا اسكت دوري يا يو نايت سمعنا اللي حرري سيتا اللي حرري تورت كو سيتا شان با هوس عرري نبي دار ردم ربط ايمي خبرت انا ما عندي دو ترى دي سي سي غوري دغه فر ويدي خبرت دغه لايت خبر دغه لو امبرت انا ما دارنا غوري غي كفر ويدي با وا علي كفر ويدي غوري سيجار كو عبابه لكون مركو ورنا وان كو سيجار كما عبو واري يا سو هي سيجار كلعبته وا سو غوري ما عبو شن بي هاي ستاي سلا دو كتل قاد وين هاي رتا كتل قادو شن تي عرور تا دل كوري عانا لعب عانا لعب ور عانا عرور تلا دم بارا سايو سيار كعب تايو تلو ممكن معبو صون نفسه اوف اوف ور سيار لعب تا بولي ساي بولي ساي بولي ساي بهي وين تي بولي ساي من عرري والله تمرق سمارة دو شن عرري وطن نم بدار لد دمر ربان دينو غرسدو نم بدار لد دينو غرسدو دمر ربو nin calool la diin guusada ma rabaan ba garanay in meel lagu socdo ya meel alaala meel lagu socdo ka garan maayo ala kullu hal waxa weeye qaniyarta dalka la simo qaniyarta dalka ala simo ala mideeyo biil gooni yeen waa laga eega ma 5 taxi bonitaa waa 5 taxi de ha waa 5 taxi isweedan ko jooga waxa isku yiraahda warimsa taxaad de ku shaqeeyay rag badalka samagaxii wada isku imbareen tii meesh magaxayba isku imaan ayaa marka magaxayda isku imaan waar hebel waari war ama fiican tahay alxamdulillah oo dhimis ta taxada ku shaqeeya waanu tagaasidii 4 bay ayay mid baan ka taxi baro ayaan ku soo biira amniga soo noo yoon ima BMF ba BMW dibadii uga BMW dibadii uga ayaan ah soo noo or mine oo tiyote tiyote roo ayaan waayran waan yaab Allah san taxa raga saad baan isku dibadde ninka san taxi magaalada doon shaqeeyay san deenaa ayarkaa magaalada ugu timi san taxi iyo BMW dow shaqeeyay BMW Allah war ma hadhay magaalada suu war ar war toobiga waan dhameynay de naga tag maxamedow toobiga waan dhameynay siyaasadii waan dhameynay baaqaygi waan jeedinay wixii dhaartay ku jiray dadawada dawo sheegay aad erga tag siyaasad lahayn waa qaanan iyo siyaasadii waan ka dhisi ma qaan siyaasad walaayna kuun wala ma qaaniyo ma qaanay gaad ku hanay baasi gaad tagniyo inta yar ugu horaysan aadaysan mar inta yar aan bisay ka dhamaato diwaan ka baa siyaasada war mar inta ma qul warni mushan galaad ku shaqeeyay magaalada ku joogo subaldiyo allah haya lumaa ko ma si walaan taas soo qabtay aad yaad ma ku salaamay ayaana war sudu aad ku salaamay aad qabo hello salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sudu subhanallah walaalo walaal ana waan ka qaadaya saxaabta dhamaantood waan salaamayaa waxaan naag Soomaaliyeed dira magaalada Hargeysan kala soo hadlayaa waniyo waxaan ay dadka subhanallah ma naag bisa gabad walaal waniyo naag dumar ku soo waqtay waa ka hanaaga naag si muuso soo dhow samaysay yama naag baa timse gabad baa naag si muuso soo dhow hey yoonu markaa naaga idinku isku yadaa laakiin markaa idinku yadaa waxa haraab ah markaa wax haye haye muuso soo dhawow ilaanti samaysay baa tawalaalo soo dhawow
كوسر علي فارعي سودو وقف قرنية وقف قرنية سفي عام وقف قرنية كوسر وقف سودو هاي ولا شغل هاي هاي صح ما شاء الله ما شاء الله هاي هاي او وضل بل اينو وضل وقت نصمر شغلوني شوي هاي اينو يرى سمرنا ما قراصا صح انا قلت دوام ده جاورير تاجر بيكو ثاني جرتا دوام ده تاجر حكومتو ثاني خلاص ما هو تاجر ثاني انا مرغا ماي حكومتو جاورير بيكو جرتا وحا وي هورتا مسوق ماسك شاورين دبر الحكومة دي جريسا الحكومة دي وحالا الحكومة دي هانتدي عيال الحديد اسكتاوي هانتدي لالونصدي الا دعاي يا اخي اي نجلس سو اسكتاوي بتبادينيسا اوكي وارنيو حكومة دا عكتا قبيل كهلا قد ايو وارنيو بالهرطة بال اينو تضبا سارن او لابا حكومة سنة دي ايو عيال حكي غير كرتي رادي بلوك حرق بيرا ساكا نوغنا صدام حكومة دي عيال غير رادي حرق ساكا صدام ما تو ولا الله يدونك بيشيرو دورت ارواق معالي وقبا ولا الله الوين السلام عليكم ان هذا ارواق وعليكم وقبا السلام كلهم وين دبقى معالي بكم اليهي الوزين واعي والله محافظ وارنا هذا ارواقكم ما وارن كلهم وقبا وان كل قبا بان كولي ان عيالك اوكي عذرو ديسو ما عذرو قرتي عذرو بوكو قاية وارواح خد حمد انا هاي ستيدي قيسو حكومة دولان يرتها ديسو هلا صاحبته بصح سدح قلب لا شاها حلو والله سميسو انا جيت الدوات تدخل رمضان هاي ستي هي ما قرانسا سدح قلب شاها هي سميسو ونو حكومة دو وحا الله يدي الهي بتيسة تاي يا واي سو ده قرن حكومة دمات دو وعلو سنن ها شو انا دانتو محمد ريه ولما مسكين كا مسكين كا مسبيح رحمك عبدي ويا وحوال لو لقود رباحيو هلا قد دايو انت قاصيسا ايه دادكا حرحيري سددكا وعلى السايد صح اينا در وانت كدا فريد فريد انت كوس ده يساوي اينا ابن در كدا سبيحة ايه والله شرعيه كما مو ويدينين دلو وطاقر سنة وبالحوينة هيجي جود ولا شيء قد كاكوحون قد كاولا شيء كوحون waxaan ku nasanaynaa suldaanka ay ku nasanaynaa ninkoodaga ay ku nasanaynaa ninkoodaga waa kale soo qabay soo qabo wariga maxaad mooyaan dama beembadi mooyaan waa qadan ninkoodaga soo qabay soo qabo maanta lix jirta dama shan jir waa kale alaayk waa kale waa kale mana khaldan oo yahay bil ku dhaliyay de mpesa ka khaldan soomaali man ninkan baa khaldan meherada haysta bal Allah soo galay ninkan soo qabay ku aha wala soo qabay jimaad lahayn adigu jimaad lahayn kugu dhacday wajiga maad lahayn adigu wajigaagi imey adiga wajigaagi imey dadkeena magaalada wad dhex martaaye dadku say ku arkaan ni wajigaagi wan ku nacsiiyey saw maaha suldaan war ilaahay baa ku sameeyey da wajigaaga wajigaaga inaan yaro khayr kaaya yuu ku nacsiin da wajigaaga nacsiyo ku kala soo noqday wajigaaga mar dhawaad la noqonayaa taas waqab afar minuud kadib afar minuud kadib minuu yaro suuga ninkan ninka yara suuga ni waxa Facebook oo dugu hayna Facebook bila qadad weela day day joogi lahaba saatiin walla ya joogi lahaba ma duriyad ba joogi lahay ina dadku kuul bay nay ma ir joognayn dadka ma ir faaysana ani yow qadad weyn taas sama taas ka arrasay reer suurayo dadka Facebook iyaga in saga u baahan Facebook ana Facebook qasa baan ku faraydaan Facebook aniga u baahnaayn walla sankaas ka tolay sanka walla wana dhageysta macallaa bii ku yala dhageysta wana buraan qonnime wal maxay ahayna mayo qasab ku dhageyst qasab ay ku dhageystay aniga hadaba dadka oo iyaga Facebook iyaga u baahan abaaba waxa nikiinaya inta dadada ruucaya waxa meelaha dascaaya waxa meelaha naasiya aan samaysanayo way ka dhe wallah subhanallah waxa soo qaraa tawayak subhanallah doqof soo qaraa wadaga arbo qadoo duq qadoo wiin alla fal fiiri muxuu sameeyay wad galaysa wad gabarte meel iska fadhiyay wad si wargiib subhanallah la idin bigina idin kubaradkii ma dhaaf la idin bigina idin kubaradkii ma dhaafo waanu leenahay free faisal sugal ana soo daayo faisal sugal wada dhalinyara maxamed bk dad kale maxamed bk maxaa loo xiri waayay maxamed bk waa weey waa nin weeye askari weeye ciidanka qaranku ka tirsan yahay maanta ka horna ciidanka qaranku ka tirsanaa muunay walaal dadku soo qaban karo sorry muunay yaray kuma soo qaban karo walaal soo qabana sirri soo qab soo baa yeah بسم الله الرحمن الرحيم دمروا هاي سوق بنا دمروا سوق بنا
دمرو وانا سو قبلنا دني وجهينا كان دمرو فري بو راتيا نيكا بتيجي هر دايره تشيل كوبرا ما تسوق وانا يني تشيل امير تشيل كامير دام ده كوبرا ابن قيادو وين كنت لي سومال لين كنت لي مد قيادو وين كنت لي هولين هر داير دمت كان ابو كود ما يبود انت سقلفت انت سقلفت والله افر سنه انا وهم الى وقت يا شيخ ده هر داير ما قرانا يو كنت لي بد هر داير ورا ما قرانا وما هر داير بد قرينا انت سقلفت والله ولا بتقوده warabtiga ma qabanayee war maxamed maanta wad kacsantay ilyaas waa hablaha soo qabo muuna yara baxo soo noqo muuna yara baxo soo noqo soo qabanaya way kamaradaada dama shaqaynaysaa waa ka saaxiibkeen ay waa ka saaxiibkeen afar tiimid ee samay dhama waa ka waa ka ninkooda gaadhay wallaah afar tiimid oo tamay gaadhay waa afar tiimid oo tamay gaadhay سلاخ ولا ثانك يو هذا الماستر افر مريد امي غاري سوما او تشراي مي والله او تشراي والله يسو كبيري وان قبطي تو تشرا ها امي غاتك سو كم غرا دمراي سودو الو السلام عليكم نور نار فهمت عليكم السلام سيادة نادر راضي الله عنك على سودو هسه والله ما وناك سنة ما أنت وحق قصر كي قدم شن تاكسي وأي شقينا ورا لو محد ما أنت نايا كرت أنا حق السياسة يومين حق هبلها يجيس نواف كده هذا وين مكانه قدام وماشي نكون راجع ويا قد هذا وحنا هن ماركة أقول لك هذا وين مكانه قدام وين كوي ما دو وين كوي ما دو وين قران ده لكو أخري وين بوجي قال بوجي قال إنت إنت سمعت كده هذا بربوجي يا قلب بالاستاي يا يدي يا بوجي يا قلب بالاستاي waasaydu waalay qolal ka yara lagu xiray dadan waalay ku marayaan aadaro haddana anoo in aadaro ka yara wax ku dhigi waayay ayaa wax ku dhigaya dadan casiir cid kale waxay ma dhigayseen iyo good hey marka adigu ma dadka tagaa ma tagaa taksiyada shaqeeyay waxaan ku ruuxa tiraalay hablu shan bay haystaa shan tagaasi baa u shaqeynaya tiraalay haddii shan tagaasi u shaqeynayaan baa tiraalay haddana waxaan ku yiraahdaayay nin bidaar lama rabo ma nin bidaar iyo shan tagaasi kama mid bidaar la iyo shan tagaasi adigu imika adigu imika tahay naga gudub dooqaaga dooqaaga waxa ka waydiinaya inaan reer ruucaaba tahay dooqaaga bal ka war nin bidaar la dama rabta adigu ani ma nin bidaar lama rabo ilaahay baan ka gala okay ninka rabta ma nin dheer baa mise nin gaaban may wax rabaa nin dheer nin dheer baad rabta okay calool malayaanaya ninku may six bag weynu yeesho ayaa wajigiisu waa inuu sii waakaado wajigiisu waa inuu ahaado madowna aan ahayn casaan aan ahayn maarin dhaar xiga weliba aan ku saxay maarinta dhaar xiga maga saa ku soo eego nabi yuusuf weey soomaa walaashay haa walaal soo nabi yuusuf ka yaa islaam okay mar okay deera toog yara toog dawo dooqaagi dooqaagi ku dhex jirnaa weli dooqina aad u badan yihiin oo shaqeeyay oo diwaliba soomaa ها ها شقي محمد بلا عمل محمد لا سقف لنا يا اوكي جود اوكي تعال اوي تعالها ما لو كان مالك بدل بطي ادو ساعه داوا يا او ماي جود ما مالك بدل بنين ونينا او ماي جود مالك بدل بطي والله مرك هذا دير مالك انو ما هي ندي ومالك اس نين دير وعاس تما تيسر ودير وقروح بدل ونبي يوسف ايغو سبا يو على لاين بدار لاين وحق وش سعويه برعو برعو دقي سكس برعو صح waxaan rabaa idigiisa maxaan ku sheegayay nin baan ku raaday dheer marina timis normal yihiin aan jilicsanayn aan adkayn qortu inta leegtahay qorta geela qorta geela qorta geela qorta geela leha oo kaadu six bag ma leedahay aniga ha six bag walaalay maxaa oo kii six bag ma aniga waa maya maya taani hadaan isneen oo waxaan leeyahay jiim aadin aniga hadaan isneen nin dhisan ma barabo maxaa hadaan calool leeyahay buuran oo bajaqsanahay dooqayga la boode ka caloosha la bidaar hortaadiga hortaadiga waan ku arkay adiga waan ku arkay habli burca ka yimi jarnalka joogo kuwa ugu fiican baad xagga jir ilaahay ku dayay kalluunka cuntaa war ma leeyahay soomaa ha kalluunka cunaa
markii ma wasan kartay ka war anigu ninkan u cilmi nafsi maana ku takhasusay taas ma maya anu haddaan buuranahay ninki waxa la yiri shimbir bisha anu naag buura ma rabaa ka war anu adiga iyo kuwa yaraa daar u dhumaayo waxa kuma wareego wallah dad walaal ma anigu idin haystaa waan ugu yee war naag buuran ma rabaa buuran wada barura sodigilahaa buurnaanti baa labaa buurnaanti baa labaa mid waxa wey oo big mama dee big mama dee ma rabaa anugu gabadha rabaa anigu gabadh weye beauty oo qurux badan ma rabaa oo kaale arag dheer de raggiila gabadh dheer bay rabaan naagti nin dheer bay rabtaa naagti waxay rabtaa nin bidaar lahayn ninki wuxuu rabaa naagu rabaa ma iska dul qaadanaba ma iska dul qaadanaa ma iska kabasanaa maya anugu taashanta faana lacag ma haysan ma xayraamiin bay nahay qurbaa imigaysa wada galay waxaynu dooyna degran mayno wallaahi wax allaale waxaynu maya walaalo xayraamiin waynu wadanay xayraamiin waa wadanay laakiin man anu kuma dhihin nin taajira mudanta inay ragga dumar samayo dawda xayraamiin waa loogi in xayraamiin saasna teemora isku kala dhaama qofna waa qof beerta ku jira qofna waa qof noloshiisa maaraynaya sa okay okay ka war haddu ku yimaada nin bidaar le ku yimaada taajiro lacag sita may ma rabaani lacagta doonaha wata kaa faqiirkaa quruxda badan aanay ka jeclaa ilaahu midhay waxba yuu haystana aniga waxaya ana waa wax ilaahayna siyaas la cunayna niyo luqadda weyn lagaa dhisa horta luqadda way kaa dhimatay wallahi baaba weeye luqaddiiye imika anu qadaad anu haddaan imikan ku garanayn de qadaad weyn ahaan baa ku dili lahaba anugu qadf wallahi ugu togan lahaba qadaad weyn ahaan baa ku dili lahaba saacadda haddaad ka soo rabi ahaan ku garanayn de adiga nineteen kaan u socdaa burco insha allah sanadka dhammaano gowgowgowle oo kusoo galaya insha allah wallahi do gowgowle gowgowdaayad gowgow kiki do you love me baad imika imi ku haystaa waan ku arka wan yaabaybe ma carraybe ya maya maya sanadka dambe insha allah waa soo barnay takhasus okay waa doog saamaya walaashay aad iyo aad ugu saamaya dumayr hayo walaal ku salaamaya iska daayo hablaha burburana nimanka bidaarta laha qaataan qof walba dookhiisa u jira sax waa sidaa laftirkaaga ma doonaysaad uma doonaysaa habar waxaan leeyahay ey buuranoo ma doonaysaa waxaan ku yiraahday ey calool laho waxaan leeyahay ey weliba dabaduna ka dambayso ha maysa war haddabaan hayaayaad iska ilaali taasiyad baxar ku gelina ilaa imise jir weeye da-deedu da-deedu waxa weeyaan de kole anu markan qiyaaso hal kole islaamu de dadku waa siryareeyaan laakiin gabadha marka qiyaasay laa waxa weeyaan thirty five meelahaas okay thirty five aan waxba la iska daynayn gacantii inta ugu dambeysee gacantii ugu dambeysay waxaan leeyahay maxaa la dhihi jiray gahayle miyaa la dhihi jiray curdina curdin oo sa usoo kacsanaan welikay caruur ma wataa baabuur wax tagaasiya ya wax tagaasiya markaa ma wataa barto tagaasi hadda waddankii bay kaga timaadeen tagaasi hadda ma wadatee laakiin tagaasi hadda ku dhibaya buuqii hurdada kaa kicinaya malaha waa may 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 meeshan tagaasida caanaha la lacaba waan tagaasidii maaha buuqa iyo qaylada tagaasida caanaha la lacaba meeshan tagaasida hadda waan isku qaboojiya tagaasida caruurta hadda guriga u fiican yihiin war tagaasimad waaran tagaasida waxaad rabtaa mid tagaasi limeed rabtaa adu tagaasi wadata imise tagaasi aad ku rabtaa mid wadata aan kuu soo raadin saddex tagsi mid wadata oo weliba oo weyn danaa saddex wata maogti saddex dagsiyo dee maxay kala adee tagsiyo waxay doonaan daa noqdaan saddex bm rewniyoba dee dadaa noqdaan de bfi bismilla waaba kuwii ku diri lahaa weyaan wadkaagi baad raadsanaysa maxay ugu dirayeen maxay ugu dirayeen hooyadood ba kunasa da u duceeyey aaba u duceeyey qur-aankan bari lahaa oo xuurtan ku qabsan lahaa oo qararaac meed waalanta markay saanta oo duceynaysa caruurta oo duceynaysa oo lanaa ninku u falay xaafaddii bay wallah war waxaan kale waa islaan kalo ma rabtaa waxaan leeyahay ilmaheeda adig ku leegyahay laakiin lacag le taajirada lacag ma leedahay lacag bay leedahay laakiin inankeeda adig ku leegyahay xaggee joogta wadanigeedi anagaad inankeeda dana meel guursanayna wax inankeeda horta maxaad waxaa kaga mashquulsan dadku da caruurta dhalaan inankeeda dana dilan guursan maayan iyadan guursanaya wax doonta daa noqotee lacag ma haysaa un waa barto qabaac ma haysaa waa islaantana waa fifty
واحد انت نقطه انت قدف ماي سمركا حاوهز طلعق ويس طلعق ويس طلعق ما شاء الله وحين جوكتا وحين جوكتا دن ماري بين جوكتا دل مار دل مار وانا ما دابو ما شاء الله ها دل ماري بين جوكتا اسلانتو تسلانت سن كو سو رادين انا واي هي لبتا اي سان تا دي سو راد ادن كا دير دوري سبرو تا بدن مالا غاي دي لاي كسيو مالا غا تربتي دادو يو ما مالا كا قرخ ودان مالا دينا ملايك تا دي ملايك تا ما مالا دي كا ربتا بلا ما ما هذا دين دير او قروح بدن او عس او تنا دد او كا ار بسم الله برك او تن رادين هيا ان شاء الله ما انت هلان صور كيس كو سو دراي كل سو مرحبا ان شاء الله وقت سلام يا هيا ولاد oo salaam iyo dhamaantiin duwan salaam iyo meel kasta aad joogtiin hadii la yahay maari fiican baaqina baaqan anigu meesha ka dirayo waa baaq ah dowladda dowladda ka dhamaato waxay doonaan da soo qoraan local in lagu xidho mahadad dowladdu siiraayo wax kasta waa la oran jiray habara wala wax kasta waa oran jirteen waad ku mucaarada jirteen nimay oo dalka ma wada leenahay dalku waa dalkeeni dhalinyartu waa dhalinyarteeni yaan la xidhin wadanka waa degmo waraadi waxaa la doonaa la yiraahdo sayid roonta uu mucaaradaan waxaa doonta ku hadlaan ala daayo ala daayo ama yarta idinkuna waxay waxaan lagu xiray waxay waxaan lagu xiray iyo kaba waxa leeyeen kan kale waxa weeye waa Saad Muuse halgeysu jooga sawir uu galay maxaa loo xiribay kan maxaa lagu xiray eeg dadku way kula garacsanayaan madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka id gooni ma leh madaxweynaha marka la hadlayo idinkuna waxa qaldan aad aragtiin nimayuu qabyaalada ka daayay walaalaya qabyaalada ka daayay inaad qabyaalad ku raacdiin ma aha madaxweynihii aad qabyaalada ku taageertiin dawladdu markay qaldan taqtaan dawladdu way qaldantay maanta waayo waxaas ay qaldantay waayo dawladdu ma aha ilaahay eeg dawladdu ilaahay ma aha ilaahay baan khaldamin ilaahay baan khaldamin dawladdu way khaldami kartaa wixii khalad ay arwaarana dawladdu way ku qaldantay walaalda walaal dhaa walaalayaal labadii markii sagaalay بربا اه ورا اسمه ده سنت كده عصم الله يا ابو المادي تري عصم الله يا ابو الدريد ما انت اسمع يا سي سبحان الله ترى السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بروح الياس بروح يا ارجيسي وعليكم السلام سيت ولا لا اه يا ادونو في عليك بروح كان قال له بروح يا ارجيسي سو دو ما حد مره لهدي nin kan la xiray waliba uu dawladda taageersan walaal in ka waan ka xumahay sabbihi waliba adeerka yahay walaal waan ka xumahay dawladda taageersan walaal hadashan ku socoto taageeradu ma ka soo jeesanina sax idinka idinka waliba aad iyo aad u jeclaa adeerka adeernimo ma aha walaal mujaahid ma ku dooranay horta adeerkiini waxa naga daay ila xalay wana la daba dhigay baahsan isin ma aha yahay maxaad markaa leer muuse maxaad baa qodraysa wana jacayl dalkeena jacayl dalkeena horumarkeena iyo wanaagiisa jacayl shalay iyo Cabdi Qadir jilan oo gada waan u doodayay kana inaan doodo waxa qabaan u leeyahay inana ka aamusan waxay ku tahay inuu gubeednimo waa ruuxa walaal waa ruuxa dalka iyo dilo simana waa ruush waxa uu jiraa dal wada dad dal si sidoo waliba Muuse ma uu ku Muuse da ku waxa anta walaal inuu shaci ku sinaado uu ku Muuse da ku walaal shaci waa inuu sinaado dadkan kale ma garanaysaa la soo dhigay sax صح اي ما جو حينا با سو ادغي حتى ويل يرا صديق عشان جرو لما حق حلو واي الا فنانين تي وحاسوا با خلد ويا هي وا ها ها ما فنانين انت محمد بي كي دو اسكر محمد بي كي ان كلنا الله دو اسكر ها وا الا تاس وا خلد ويا ددكي وحا ويان ماركي
naxariisnimadu shaqaynaysaaye waxaasna midho weyn waynaan iska qabanaa. Marka baaqa maxaad ku leeday muuse waad erooday soo daaday dadka hadaan ugu dirnaadeen soo daa waanu taageersanayn waanu jecel nahay aygnaga jooji bixaleegaadeer dadka gaxisho waayo dadkila idinkaaaaymugto wala dhibayaayo soo maa waa nagad dee wax ku soo qabadaraxmaan waxayna soo qabade marka dadkan mi wada xanuunsanaya artina soo qabada wayna dagaalanaysaana xidhiista madaxweyne nagada oo dadku waxay doonaan daa sameeyaan waxay doonaan daa soo quraan dowladii siyaabada kulmiyeeda samayn jirtay xidhi jirtay xusbiga waa xusbigii war xamar daa oo fanaaniinta daa baan leeyahay maxamed oo wal sameeyeen maxamed oo wadaaoxidaaadukaasamaaaaay joog maxamed oo nin xuseen muuse bay tahay way sameeyeen dowladda waxay ku taageersantay khalad khalad bay ku taageersantay aamine waris cala guray muu caayeen miyuu odhan siilaanyo gabadha waa loo daamara maxaa loo xidhi waayey siyaasi weyn weynmaxaad ku xumaan weyday aniyow naga daadiba qabyaalada aniyow dadkaad ku weydiwadaan kugu dhacday taageersanay wallah animigaan is ogaanay in anagu khaldanaynayo wallah waa kugu dhacdaymicid bay xidhi jirtay cidna ma xidhi jirtin kelmada local in dadka dalagu xidhaa maa waxay doonaan da yidhaahaan dadku waa dukumuqraadi soo ma local maxay tahay dee muuseman local ba ma madaxweyne qaranayn walaalo halo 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 inaadeerow maxamedow arrinka waa arrinkan ka hadlayaba inankaaya ee la xidhay ee laku xidhay waxaa lagu xidhay maryaha qaranka maxaad ilyas egas burca baa taga soo horjeeda maryaha qaranka inuu xidhay okay alla xidha ma keligiiba markaa la xidhaya waay keligii de loo xidhay nin kalaa jira ay muuse bixi dee isku beeliyiin oo sawiradiisu de meel kasta yaallaan oo hargeysa jooga waa la isaga waa free hargeysu de iska jooga kii kala garaajis waa xidhayin may khalad hayn marka mayna khalad hayn marka dee waa khalad caad dee marka waa khalad caad ilaa soo qabta weeye isagana hadda in la xidho weeye dowladdu say kan u heshay kan kalena hadda wanaag usoo hesho marku dalka marku simaye sinaan la doonayo dowladdii sinaanyo tan ka horreysa daadar waxaan meel ma jirindi inaad xidho cala guraba amina waris caayayey wuxuu doono kulahaa sinaanya waa hurdaa dalka ma maamulo wuu dhintay haye laga waran muuse bixiyo email lagu soo qoran ka waran dee facebooka muuse bixiyo de wuu dhintay red now wuu dhintay de muuse bixiyo haye local buu ku xidhaya bal ka waran iyadoo la dhaha muuse is dhayn red now oo lagu soo qoro facebook la dhaha break and news bal ka waran ma walaalayaa khalad bay dowladdu waddaa dowladdu way khaldantay xusbi waa xusbigii kulmiya waa kulmiya maxaa isbedelay muuse muxuu soo kordhiyey ma inuu ciyaalka yara xidho inuu ciyaalka yara xidho maaha muuse anugu taageersanahay waa madaxweynahaygii laakiin wixii khalada inaan u sheegna weeye anugu waxaan taageersanahay muuse biixi cabdi dowladdiisa waan taageersanahay waana madaxweynahaygii laakiin madaxweynahaygu wuxuu ku qaldan yahay waynan u sheegna okay aflagaadada lagu xidhay waa ahay kaalay kaalay sug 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 maxamed maxamed baa maxamed baa afhayeen waa dee dowladdii si wanna baraa waraa soo qabtay dowladda dee de afhayeen buu yihi au hadle halo soo dhow ku dhaada halo maqlmajiraa kuma qlay war waan ku maqlayahay muxuu yarku sameeyey bar noo sheeg muxuu sameeyey dalabada aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba inta kujirtay adigaba aad baan idin salaamayaa niyow horta anigu dee in horta qalad weeye wixii qalad lagu xidhayo iyo dowladdu iyadoo xidhi saaran wixii xidhayso iyo wixii ay soo daynayso iyo wixii amni ay sugayso waayo dowlad baynu dooranay dowladdu ma aha inagu inu ka daba qaylino adduunyadan aan joogno waynu ognahay dadna social media kama qayliyaan markay dowladdooda wax qabato dadka dowladda ugu jira
ciddaasunbaa ka hadasha ama baarlamaan ha ahaado ama wasiir ha ahaadaan ama maxkamad ha ahaado dadkaasaa ka hadla qofkani qalad lagu xiday iyo sax lagu xiday dhalinyartu maali adigoo su-aal baan ku weydiinaya maxaa isku reer ka dhigay inta qalad wadaba ka baxaya ibudlaa tegaya ka xamar kasoo caysamaya ka social media ka caysamaya ka dalka munaafiqnimo kuwade whatsappka lacag ka warbixinaymaasiidka idinka reerkiina habar awal maxaa ka wada dhigay inay jog habar awal oo dhan maxaa ka wada dhigay inay muuse bixi taagarto qasab madiinta ku taalla ma taalla laakiinse mucaaradnimadaeeg boqolkiiba in fiican dowlaliya dooda imika taageersan dantii eeg waa local baa lagu xiday local baa lagu xiday amina waris waa gabadh eedadaywarti amina waris waa eedada aligure baa hadiya habeen caagi jiray tifiga da usoo fadhiisata war ninka naga qabtay tirdeeniyo eegina igu dhahay ee meel la xidha maya lama eeg hadalkaaswaqti hadalkaa liyaaso kaaga jawaabay si su-aal baad weydiisay waa sax aamina waris caliguray rag kale bay caag jiran caliguray oo kale yaadafka ku dhufatay rag kaloo badan baa caag jiray islamarkaana raggaa caay isla beeshood baa raaligelin ka bixin jiray aamina waris isdiin jiray dad ogtahay taa lafteeda maad sheegin isla reerkaas ayaa aamina waris raaligelin jiray oo odhan jiray aamina waris waa burmageydo waa gabadh laynaga qabo ilaa hablaha soo fadhiisan jiray waxaaadma siciid baa kamid a reerkun baa kamid a maxaa loo xidhiwaywaxaa loo xidhiway horta ninkan wuxuu kaga duwaya kala duwanaasha ayaa meesha jirta saaxiib ninkan wuxuu kaga duwaya nin siyaasiya buu ahaa nin mucaarad xusbi siyaasiya mucaarada buu ayuu xubinka ahaa oo fayanu ahaa haddii la xidhi lahaa weji kale noqon lahdo tanka si weyn bay noqon lahay muhayna yaroo meel iska taagan amina yaroo intuu la dhan kasoo tuulay dhaqan celinta loo keenay isla dalkii dhaqan celinta loo keenay dhaqan xumo ka sameeyey bishan aan ku jirna lixdeedii ayuu wuxuu soo dhigay bostigiis wuxuu soo bostigareeyey bosti fiican qoraalkiisa sareha waal fiican madaxweynuhu waxay ahayd buu yihi intuu markuu burca tegay inta markuu jaamacadaha kale markuu tegay uu dee dhallinyaradii qalinjabinaysay kala qayb galay xafladii inuu simaa burcana tago ama uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha haa wuu saxan yahay qoraalkiisa hore laakiin xagga dambe wuxuu kasii raaciyey madaxweyne muuse biixi wixii lagu xaman jiraa dhaba oo ah inuu yahay madaxweynaha galbeedka hargeysa iyo gibiile aduu galbeedka somaliland ama galbeedka somaliland gibiile waa reerkiisu dabca ka wadaa iyo ugu dambeyn inuu yahay madaxweyne loo kala luuqantaana cidda ku hadasha waa taqaan intaas ma wax laysku xidhaa dabcan haddii uu meesha qabyaalo soo gasho reer soo geliyo anuu adeerkaa baan kuu sheegaya adeerkaabaan kuu sheegayaa ku jiray dowladdii markuu siilaanyo de madaxweynaha ahaa odhan jiray hadhiyo habeen siilaanyo dalka dee kama talayo oo lagu dhume uri doodagiini u dhintan malayo de ewa la qarinay haye ka war waa siyaasi maxaa loo xidhiway anugu haayo kuma odhanin caliguritaan mu odhan jiray caliguriyo rag kale muu odhan jiray ma qori raaligelin baa dee arooda kale wuxuu dhibaan ahaa iyo baarlamaanka dee ku jira inaad garanaysi mooye iskureertiin idinku inan faarax qabiilaa la yidhaa intay reebel brodon shireen miyaanay xaal siinin xaallama xidayo ninkan maxaa loo xidhiin la xidho keliya micno ma samaynayso ninkan waa nin baarlamaanteriyan waa nin xubin baarlamaanka xasaanid buu leeyay mna xidhi baa xidha maqashaadu baarlamaanka baa saa waadlaya shacabkii ka warana shacabka marka maxay samaynaya raaligelin baa labadoodaba somaliland waan taageersanna somalilandr baa tahay anasana somalilandr baan waa dalkeeni muuse biixi labadeenaba da waan taageernaa waa madaxweyneheni soo maa taniyo wixii khalada inaan ku taageerna maa dhalinyartan yaryar lookaltooda iyo waxooda daa iska wataan in la xidha maaha dalka waa dimuqraadi waxay doonaan daaha sameeyaan waa dhalinyaro dalkooda da way jecel yihiin laakiin dareska ciidanka da xidhay duu ku qaldan yahay ninka kale da la xidhanaysa kana da la soo qabto wadaa iskana da la xidho anugu kuma taageersani dres cid gaar xidhatay in cid gaara loo xidho dadkii kale xidheen in iyaga lasii daayo lafasaxaa ku sheegaya anigu baan ku sheegaya miyaad aragtay inta cid soo fadhiisatay
qaladaadka dadkani gelaya way fara badan yihiin, ama dowladda ka galaan ama qaranka ka galaan. Waad ogtahay adiga laftaadu xoogaal baa tahay, cid intay soo fadhiisatay weli tiri xaal baanu ka bixinaynaa. Laakiin wixii runa inaan sheego ii sheeg wey.